jaamacadda bariga afrika farceeda magaalada ceerigabo ayaa habeenkii xalay hoolka alhuda ee magaalada ceerigabo munaasabad soo dhaweyna ugu sameysay. aqoonyahan dr mursal cabdullaahi saalax oo haysta shahaadada phd da iyo aqoonyahan saleeban siciid ibraahin oo haysta shahaadada masterta labadan aqoonyahan ayaa ka soo jeeda gobolka sanaag isla markaasina ah aqoonyahanno da'yar. waxaan ugu horeynba halkaasii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika farceeda magaalada ceerigabo cali yuusuf soore iyo aqoonyahan siciid cabdi xasan oo akademi diinka jaamacadda bariga afrika farceeda ceerigabo. xafladda ujeeddadeedu waxay daaran tahay, waa sidaa laydin sheegay, waxaynu soo dhaweynaynaa aqoonyahan, xaq bay inoogu leeyihiin qof kasta oo aqoonyahana inaynu maamuusno oo karaameyno intii tamarteennaa. waana siday ahaan jirtay da'bu saalixiin iyo dadka wanaagsan say sameyn jireen weeye. mursal cabdullaahi saalax oo 27 jir ah oo haysta shahaadada phd ama doctora oo runtii inoo soo booqday gobolkeena, ugu soo booqday amaba gobolkeena ka tirsan, iyo saleebaan siciid ibraahim oo isna 27 jir oo magister haysta, insha allahu tacaala baynu caawa soo dhaweynaynaa. waxaan rajaynayaa oon xafladdan uga dan leenahay in insha allahu tacaala rag fara badan iyo dhalinyaro badan aynu insha allahu tacaala halka ku soo dhaweyn doono, oo aynaan bilow aynoo tahay laakiin aanay dhammaad ahayn. dr mursal cabdullaahi saalax oo ah aqoonyahanka ugu yar ee bariga afrika ee haysta shahaadada phd da ama doctorate-ka, waxbarashadiisii dugsi qur-aanka ee asaasiga ahayd wuxuu ka qaatay isla baraagaha qol, kabacdina wuxuu aaday magaalada Boosaaso, halkaasuu waxbarashadii dhexe iyo hoose ilaa dugsiga sare oo public Boosaaso secondary school uu ka baxay. dabeedna wuxuu aaday dalka Filibiin, halkaasuu ka bilaabay digriigiisii koowaad oo ahaa public political science ama cilmiga siyaasadda. wuxuu qaatay oo kale master degree oo public administration ama maamulka dowliga ah. dabeedna wuxuu phd-sa ku diyaariyay isla public administration. doctorku hadda waa inala joogayaa, in dooran filayaa. waxaan leenahay kusoo dhawow East Africa iyo magaalada Ceergaabo. waxay kaloo jaamacaddu isla xafladan kusoo dhaweynaysaa saleeban Ibraahim oo ah 27 jir, haysta shahaadada master degreega public finance ya public islamic ah, oo ay siisay jaamacadda Malaysia ee Lincoln University oo jaamacadda bariga afrika ay xiriir leeyihiin. shahaadada wuxuu ku qaatay magaalada Garoowe, jaamacadda bariga afrika isla faraca, meel kasta waa joognaa anaga yaabina. marka haddana macalin wuxuu ka yahay isla kuliyadda IT-ga ee jaamacadda bariga afrika oo wax ka dhigaa. waxaan rajaynaynaa inuu mursal iskoorka ka jabin doono 27 jir phd aan heli doono dhowaan. intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafkii iyo mas-uuliyiintii iyo weliba aqoonyahankii ka soo qayb galay munaasabadaasi soo dhaweynta ahayd. dhaafo waqtigu ina yara dhaafo ama xoogaa iskuulka ka yar raagtaan, haysoranina gaadhi maysan kuwii hore. ku dadaala imaad gaadhaan, imaa waqtigiina ka faa'iidaysataan oo waxbarashada waalidkiinni siiyey. waalidkiin sii noolaan maayo, waalidkiin waa gaboobayaa. waxyaalaha maanta lacagta iskuulka idinka bixinayaan, beriina ka bixin maayaan, idinka hooyooyin iyo aabooyin iyo mustaqbalka waddanka iyo dalka idinka noqonaya. soo dhawaada cilmiga aad barateen waxaan ilaahay ka baryayaa, kii dal iyo dadba anfaca inuu ilaahay ka dhigo. waa dadaasheen, qofkuna haddii uu dadaal uu la yimaado in lagu dhiirigeliyo sidaa raguba uu ka dhawaajiyey, aad iyo aad bay muhiim u tahay. sida uu xasan u sheegay, cilmigu wax ilaahay hayn ooga dhigo cilmi naafa, cilmi umida naafa lahayn baa jira. cilmi naafa kooda ilaahay ka dhigo. idinkana dee dardaaran intaa la idiiri baa idinku filan dhallinyaro, annagu hadda ka gaboono cilmi ma baran karo. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoonyahan dr mursal cabdullaahi saalax iyo weliba aqoonyahan saleeban siciid ibraahim oo ahaa aqoonyahanadii munaasabadan soo dhaweynta jaamacaddu qabatay. way muhiim tahay gaar ahaan waddanka soo hormarkiisa, da mujtamac kastan isaga waddankiisa hormariyo. haddaynu maanta waddankeena hormarin wax u baran cidna walaa hormarmayso, waa fact weye. marka waa muhiim, oo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa dhallinyarada gobolka inay waxbartaan master maaha ila phd inay gaadhaan, oo gaar ahaan maxaa ahayd ay waxbarashada gaar ahaan waxa ugu muhiimsan oon aad iyo aad dadagto rabaa inaan ka hadlo waxa loo yaqaan akhriska. cilmigu sidiisaba waa wax aad ugu muhiima qof kasta oo noola ah,
الدينيين بابا لين وشيجي وحويان إن هاد وحبرتيد وحقيقة قب قاعدة نساء جريتان كهاجة مدى الدنيا ومدى آخره وبك كقب قاعدة نساء مهمة ده وحبر شذو لهذا هاي ماها وحكوبن أم وحير وحاد بحد وين مسكح ذيك فرتاء وكرساء عافمات بالله جهلا كأم مهمة قف كستاء النولاء مهم بيوته وحبر شذو إن هو وحبرتهم عبد الرحمن أحمد السرستار تي في مجلة عرقابه.